nimkaas waa la soo shaqeeyey waxaan i yiriin maalin maalaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dili iso direen yaa hooyadii inaad dili bay iso direen adi hooyada haa waxay yiriin hooyadaa soo dibaa laygu yiri diyaar waa yar waa soo baxay ninkii ninaa laygu soo diray sababta kugu diraan maxay ka kore wuxuu i yiri maalin baa waxaa eray inaa xil iyo dhibaato baa rabaa yaa amiirkiina u tagay aa waxa eray xilna idhiibta baa rabaa xil marta u yiri diyaar waayo u yiri hal arrin baa kuu diraa u yiri mug arrinkaas inaa fulsa laga rabo u yiri diyaar waayo arrinkii i diraa eray arrinka wuxuu i yiri hooyadaada aamiina maxamed axmed a wuxuu yiri inaa madax kasoo jarta ala rabaa u yiri aasu dish diyaar waayo erbaraad waa soo baxay nin buu igu soo diray bustooladu iisoo dhiibo bustooladu ii soo dhiibay bustooladii aa soo qaatay ninbuu mooto as u waday mootadu igu soo diray mootadii aa soo raacnay anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg xooha ayaa fikiray hooyadaada ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday ninkaas waxaan eray ninkii bustoolada u dhiibo halka bustoolada sidii loo ridin ma aqaan ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa waxaa ihi bustoolada sidii loo riday i tusa eerbaraada wuxuu i yiri hal baa la tu ii geeyey waa riday